Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba oo dunida aad ka joogtaan kusoo dhawaada musalsalka dhaawacii qalbiga xalqadii u dambeysay 3 maalin ka hor lasoo bandhigay xalqada 23aad way ii turki ahaan astaan daranaafka Soomaaliga waxay u dhigantaa 111 ilaa 115. haddaba xalqadani qofkii af turki u raba YouTube-ka ayuu ka heli karaa, qofkii hore u daawadayna waa daawaday maadaama 3 maalin ka hor lasoo bandhigay. qofkii aanan wali daawana falanqaynta markuu halkan kaga bogto YouTube-ka iyo af turki ahaan kaga daawan karaa. waa xalqada 23aad waxay ka bilaabanaysaa Caisha oo guriga ku murugaysan. ninkii Mirza ahana wuxuu isku dayay inuu Caisha ilowsiiyo jacaylkii Firid. qolkeedii intuu ugu soo galo ayuu hadalla qalafsan kula hadlaya isagoo isku dayaya inuu Firid oo dhan ilowsiiyo. haddaba waxaa dhacaysay inay canaanato misana ay qolka kasoo ceyriso ayna dhahdo Firid waan jeclahay, ani isagoo xulboona dhex marana ani isagayna qusaysa, adiga maxaa kaa galay, soco qolkayga ka bax. qolkii ayay kasoo ceyrisay. dhinaca kaleeto odayga wax naxariisa uma muujinayo gabadhan dhibka ay marayso oo gabadhan oo Caisha uu awowga u yahay, laakiin gabadha kaleeto Ilif lagu magacaabo awowga u yahay taasi ayuu markaasi naxariis weyn u muujinaya, waxaana doonaya inuu Caisha kalideedii bixiyo oo gabadhaas kale u geliyo. hadafkiisa waa midaas, Caisha ha dhimato ama ha noolaato. haddaba ninkii Firid ahaa guriga ayuu kusoo noqonaya isagoo murugaysan. waa tii Caisha uu soo waayay ayna tiri halkan isaga tag. marka ay soo ceyriso soo wadan waayay wuu iska soo tagay guriga. markuu imaado walaalkiisii Sinan ayuu u waramaya, waxaana dhahaya Caisha waji ka waji anigoo horteeda taagan ayay isoo ceyrisay misana ay tiri hortii halkan isaga tag. waxaana joogta gurigii awowgeed. aniga guriga awowgeed inay joogto kama xumi, laakiin awowgeed nin si fiican loo yaqaano ma ahan. waxaa kaloo gurigaas ku nool ninkii dhakhtarkii Mirza ahaa, kaasoo aniga shaka weyn ka qaba. duqdii Firid dishaa meeshii soo istaagaysa waxaana leedahay Caisha kaskeeday ku baxday wiilkaygiyo cid bax dhahday ma lahan, marka adiga inaad u murugootid ma fiicna. wiilkeydii ayay la talinaysaa, laakiin isagoo dhibsanaya maadaama Caisha ay wax ka sheegayso. halkiina uu ka tagayo qolkiisii ayuu iska galaya. habeenkaasi Firid iyo Caisha murugo ayay ku kala seexanayaan. subaxdii marka la gaaro Caisha waxayba arkaysaa gabar guriga dhexdiisii socota. Caisha ayaa dabaqa kore ka arkayso gabar hoos socoto, dhabarkeedii ayuu u muuqdo laakiin wejigii maysan arag. marka gabadhaasna waxay ula ekaatay hooyadeed, waxayna u malaysaa wax iyada mala awaalkeeda riyadeedii iyada kaliya arkayso. hoos bay usoo deganaysaa. awowgeed iyo ninkii dhakhtarkii Mirza ahaa oo quraacanaya ayay arkaysaa. soo fariisa ayaa la leeyahay. markay meeshii imaatana si lama filaan waxaa lala kulansiinayaa gabadhii ahayd Ilif. intaysan Caisha iyo Ilif kulmin, odayga Ilif gooni ayuu ula hadlay markii quraacda uu sameynayay kushiinka ku jiray. waxaana dhahay gabadheedii Ilif soo dhawow, adiga waad xanuunsan tahay, marka waxaan doonayaa Caisha dhowr maalmood inaad jilin beena aad u samaysid ood iska dhigtid qof yacni aad iyo aad oo jilcan, hana dareensiinin inaad xanuunsan tahay. jiradaada ha u sheegin, haddii jiradaada ogaato waa shakanaysaa. marka jiradaadii xanuunkaada waan ka qarinaynaa dhowrka maalmood, iyada ayaan beer la xawsanaynaa, kadibna si fudud ayay qaliinka ku ogolaanaysaa. adiga jileenka dhankaada ka wad, gabadhii way ogolaanaysaa. marka ayaa miiskii quraacda lagu wada kulmaya. Caisha waxaa la leeyahay gabadhan waa ina adeertaa la kulan oo walaasha. sidii ayay Caisha kula kulmaysaa gabadhii Ilif ahayd oo hooyadeed oo ekeed. aad bay ugu farxaysaa Caisha inay la kulanto qof iyada markaasi ay walaalo yihiin. halkii markay kula kulantay kadib halkii ayaa sheeko lagu wadaagayaan ayadoo taariikhdii Ilif looga sheekeynayo, laakiin jiradeedii waa laga qarinaya. Caisha waxaa leedahay adiga nasiib ayaad leedahay walaasheedii, sababtoo ah awoowo ayaa kusoo koriyay, gacantiisii ayaadna kusoo kortay, laakiin aniga ehelka qof isoo koriyay ma lahan. wadooyinka Istanbul ayaan kusoo koray, nolol xun ayaana soo maray. Caisha intaas kadib waxay leedahay waa waqtigii aan bixi lahaa, sababtoo maanta waxaan la maxkamadeynayaa handaa, marka waan baxaya. ninkii Firid ahaa isagana murugaysan oo xalay oo dhan aan saaxanayn. subaxdii wuu soo labista, waa lasoo wacaya, waxaa la leeyahay kiiskii handaa ayaa la gudagalayaa maanta. sidii ayuu kusoo baxaya. Caisha waxaa soo kaxaynaya dhakhtarkii Mirza ahaa, maxkamadii horteedii ayuu keenaya. wuxuu leeyahay markii kiiska uu dhamaaday soo wac, aniga ayaa ku kaxaynaya. waxaa leedahay looma baahna midaas,
aniga ayaa imaanaya guriga si toos ah. Firid ayaa arkaya intuu gaarigiisii meesha kasoo degto, wuxuu arkaya Caaisha iyo Mirza oo isla taagan. Mirza markuu Firid arko wuxuu isku dayaya inuu ka masiirsiiyo. Caaisha ayuu timaheedii taabanaya, wuxuu leeyahay qashin baan kaa dejinaya been ah. Halkaasi waxaa kasii masiiraya ninkii ahaa Firid. Haddaba Caaisha gudihii soo galaysa, waxay isku dayaysaa inay Firid la hadasho, laakiin Firid inuu inkiro ayuu isagana isku dayaya sababtoo wuu caraysan yahay. Laakiin wuxuu dhahayaa kiiska Handaa ayaan ku mashquulsanahay. Waxay leedahay anigaba kiiska Handaa ayaan ku mashquulsanahay. Soo soco. Gudihii wada galayaan. Handaa meesha la keenay. Handaa waa la maxkamadeynaya intaysan gudaha galayn. Handaa, Firid, Caaisha iyo waliba Batuul dhammaan waxay ku kulmayaan albaabkii hortiisii. Xataa Yaman meeshuu imaanaya. Batuul waxay leedahay Yamanow waan ogay sababtad oo imaatay Handaa ayaad rabtaa inaad difaacdid, laakiin haddaad Handaa isku daydid inaad maxkamadda ka difaacdid ogow adiga way noo kala dhamaatay, mana ku dhaafayo. Haddaba Handaa waa la maxkamadeynaya. Caaisha ayaa meesha ku marqaati furaysa. Waxay leedahay Handaa waa in la ciqaabaa, dhib badan ayay geysatay, dhib badan ayay aniga shaqsi ahaan ii geysatay. Cunugaygii caloosha ku jira way iga dishay, hadda kahor inay gubtay isku dayday. Handaa oo kaleeta ciqaabteeda in la marsiiyo way mudan tahay, sababtoo haddii la cafiyo guryo badan ayay dominaysaa, qoysas badan ayay markaasi burbur iyo baaba u geysanaysaa. Handaa waxay ku kaliftay inaan jaceylka oo dhan ka kalsooni baxo. Waxay fiirinaysaa Caaisha, Firid oo meesha taagan, oo sababtoo ah Caaisha waxay dir Firid uga fogaanayso oo dhibkii soo gaaray iyo cunugii ka dhintay. Markaa waxay leedahay Handaa waxay igu kaliftay qofkii aan dunida ugu jeclaa inaan ka fogaado, jaceylkaygiina aan kalsooni daro aan ka qaado. Arrinkaas ayay igu kaliftay leedahay Caaisha. Inaba caadi maan muusiga background-ka la daarayo iyo heeska Turkiga meesha laga daarayo iyo muuqaalka sida uu yahay oo muuqaal aad iyo aad cajiib u ah. Caaisha meesha ayay markaasi wax walba ku sheegaysaa. Kadibna Handaa waa la maxkamadeynaya, laakiin qodobka lagu xukumayo na lama maqashinayo. Waxay u muuqataa dacwada inay mar kaleeta dib loo furi doono. Handaa sidii ayaa meesha looga kaxinaya, kadibna waa la xiraya, xabsigii ayaa la geenaya. Handaa xabsiga lagu garaacaya, sababtoo xabsileydii dumarka qaybta dumarka marka la geeyo way wada og yihiin qodobka Handaa lagu soo xiray inay ilmo yar soo dishay oo caloosha ku jiro weli aan dhalan. Haddaba xabsileydii way garaacayaan. Handaa si xun ayaa loo garaacaya, waxaana leeyahay adigoo dumar ah dumar kaleetood u naxariisan way sameeyaan. Ilmo yar oon dhalanin oo caloosha ku jira ayaad soo dishay, marka ayaad doonaysaa anaga inaad naxariis naga heshid. Handaa waa la garaacaya, way isugu tagayeen xabsileydii. Markaasay leedahay anigaba dhib ayaa la ii geystay, idinka dhibka aniga ii haysta miyaad ogtihiin? Anigaba Caaisha waxay igu kaliftay ama waxay sabab u noqotay inaan dib dambe hooyo u noqonin. Caaisha hooyo mar labaad way noqon kartaa, ilmana way dhali kartaa, laakiin aniga ilmo ma dhali kari, hooyana ma noqon kari. Dhakhtarka sidaas uu yiri. Waxaas oo dhan Caaisha ayaa sabab u ah bay leedahay, laakiin calacalkeeda cid ka dhageysanaysa ma lahan. Handaa halkii ayaa lagu garaacay, meeshii ayaana markaas lagu takooraya oo mar walba la bahdilaya. Dhinaca kale Caaisha waxay isku dayaysaa inay Firid la hadasho, laakiin Firid waa caraysan yahay. Waxaana leedahay aniga sababta gurigaas aan u tagay wax kaleeta ma ahan, xusuusta hooyadii ayaan halkaasi ka helay. Markaan gurigaas joogana waxay ila muuqata inaan hooyadii la kulmayo, sababtoo ah sawiradeedii, qolkeedii, alaabteedii wax walba ayaan arkaa. Sidoo kaleetana waxaan arkaa gabar markaasi hooyadii oo eg oo inaad yartii walaashii ah. Marka Firidow inaad arrinkaas iga carootid waa laga fiican yahay. Wuxuu dhahay aniga maxaaba iga galay, adigana inaad marmarsi samaysatid ama cudurdaar aad ii samaysid lama baahno. Waxay dhahaysaa waa runta, maxaaba aniga kuugu cudurdaaranaya, sababtoo aniga adiga xiriir hadeer nagama dhexeeyo. Sidii ayay ku kala tagayaan, laakiin intaysan bixin ayuu hadiid siinaya. Waxay u dhiibayaan geedkii uu fiyooraha yar ama ubaxa yar ku jiray ee mar walba Caaisha wadwadatay. Wuxuu dhahay baashan adiga inay ka harto lama baahno, meel walba tagtid waa inaad markaasi ay kula jirtaan. Kadibna farxad ayaa dareemaysaa, anigana farxadaada ayaan doonaya. Haddaba sidii ayay ku kala tagayaan. Weji dhoola cadeen been ayuu muujinaya Firid, laakiin isagoo hoosta ka murugaysan. Waxaana meesha imaanaya ninkii Mirza ahaan oo Caaisha soo kaxaynaya, laakiinse wuxuu ku qasbayaa inuu meel muqaayada marsiiyo, sababtoo Firid ayaa wuxuu soo wacayso gabaray isku jaamacad ahaan jireen, taasoo taxana soo gashay. Muuqaalkii ugu horreeyayna lagu tusayo wejigeeda. Gabadhaasina waxay la kulmaysaa Firid
meel muqaydi oo Caaisha geeni jiray iyo gabadhan geenayeen halkii ay ku wada cunteynayeen. sababta gabadhan ay la kulmaysa Farid waxay doonaysaa kiiskeedii inay u dhiibato maadaama isaga uu abukaatay yahay. iyada ayaa kiiso culus u yeelaan oo nolosheeda gaarkaan. arrimahaas ayay kala hadli rabtay in muddo kadib sanado badan kadib ayay la kulmaysaa. waxayna u maleynaysay Handaa iyo isaga inuu wali xiriir ka dhexeeyo. waxaana u sheegay Handaa isaga inay kala tageen mar hore noloshiisana ay gabar kale kusoo birtay. taariikhdiisa oo dhan ayuu usoo koobaya oo ugu sheekeynaya. waxaa leedahay waa taariikh aad iyo aad u mucjisaan. dhib badan ayaadna soo martay Farido, aad baad u dulqaad badan tahay leedahay. dhinaca kaleeta Mirisa telefoon baa loo soo diraya. sababtoo Mirisa wuxuu daba dhigay Farid, nin buu daba dhigay. Farid meeshuu tagay ciduu la kulmay wax walba kor ayaa lagala socda. ninkii ayaa soo wacay Mirisa, waxaana dhahay Farid muqaydi oo Caaisha geen jiro ayuu joogaa. waxaana la kulmaya gabar aad u qurux badan oo dhalinyaro. marka ayuu Mirisa garaysanayaan Caaisha inuu kasii masiirsiiyo iskuna sii diro Farid iyo Caaisha. ayuu ku qasbay muqaydi inuu keeno Caaisha. albaabkii markay imaanto muqaydi way garaysanaysaa. waxaa leedahay muqaydan xusuus badan ayaa iigu jirto, mar doonay inaan gudaha galo. wuxuu dhahay adiga waxaad ka cabsanaysaa miyaa Farid inaad mar kale jeclaatay mise inaad isaga soo xasuusatid? markaas ay xoog ku galaysaa muqaydi. waxayba arkaysaa ninkii Farid ah oo gabar la fadhiyo. aad bay u masiiraysaa Caaisha. Farid naftarkiisa u naxaya Caaisha markuu ka arka Mirisa. kadibna Caaisha meesha ma fadhiisan kartay, suuligii ku ordaysaa. kadibna intaysan suuliga aadin way salaamaysaa. Farid wuu baraya gabadhii. wuxuu dhahay gabadhan waa saaxiibteed, isku jaamacad ayaan ahaan jirnay. gabadhii meeshay kula hadlaysaa Caaisha. Caaishana waxaa leedahay aniga waxaan ahaan jiray Farid xaaskiisii hore iyo sidaas ogow. gudaha ayay galaysaa Caaisha. gabadhii way kasoo dabagalaysaa suuligii soo aadi idane. kadibna Farid arrinkaas intuu ka faa'iidaysto ayuu la hadlaya Mirisa. wuxuu dhahay adiga maxaad Caaisha ugu dul wareegeysanaysaan? Caaisha ka fogow. Mirisa wuxuu dhahay xaq miyaad u leedahay inaad Caaisha arrinkeed igala hadashid? yaa xaq kuu sii inaad idhaahdid Caaisha ka fogow? maxaad isku tihiin adiga Caaisha? Farid wuxuu dhahay Caaisha waa xaaskayga. Mirisa wuxuu dhahay xaaskaada way ahaan jirta laakiin hadeer ma ahan. hadeerna adiga xaq uma lihid inaad Caaisha iga celisid. hadeeba iyada doonaysa inay ila kulanto ama meel walba ii raacdo, bal iyadana ma u hanjabi karta? aniga waad ii hanjabtay, bal iyadana u cagajugleeyo ku dheh Mirisa lama kulmi kartid. kadibna Caaisha ayaa meesha imaanayso. waxay leedahay degdeg ayaad xiriir ku samaysatay miya? aniga adiga xiriirkeena dhowaan ayuu burburay. durba gabar kaleeta ayaad baratay. wuxuu dhahay qalad ayaad fahamsantahay. gabadhan waa saaxiibteedii hore oon jaamacadda isla dhigan jirnay. aqoon badan iyo saaxiibtinimo caadi ayaa naga dhexaysa, wax kaleeta ma jiraan. waxay ma aaminayso waxaas oo dhan Caaisha. halkii ayay labadoodii isku sii khilaafayaan wayna ku kala tegayeen. Caaisha way soo baxaysaa, gurigii ayay imaanaysaa. dhinaca kaleeto odaygii Cadnaan ahaa isaga xaalada ku xun, qoyskii ayuu la wada fadhiyay. markaa Cadnaan waxaa hadal mar walba ku duray wiilkiisii Sinaan. waxaana dhahayaan maxashooda ayaa tahay, gurigan maad isaga tagtid? hooyadii aad baad u xamaysay. Cadnaan wiilkiisa u digayo wuxuu leeyahay gurigan sideen uga tagayaan? hantideydii wax walba sideen uga tagayaan? hooyadiin wax walba way ugu talagashay, anigana halkan kama tegay. Sinaan wuxuu dhahay waxaad qaadanaysid ma lahan, hanti noocay ayaa halkan kuu taalo. Farid wuxuu dhahay aabba gurigan ka tag, haddii aad ka tegi weysidna anaga ayaa halkan kaaga tegayna. Sinaan wuxuu dhahay sideed u hadlaysaa walaalkaygu, sideen halkan uga tagnaa? guriga anagaa leh. aabihii isaga qalad galay, ciqaabtan isagaa maraya oo gurigan ka tagayo. Cadnaan alaabtiisii ayuu xirxiranaya. sababtoo Cadnaan waxaa loo soo gudbiyey kiiskii furiinka, maadaama ay duqdii maxkamadda u gudbisay warqadda furiinkana waa ka dhab. markaan inay iidiin odaygeeda ay kala tagaan ayay doonaysaan. isagana wuxuu doonayaa waxay hanti isaga u xaq u lahaa iyo qaybtiisii inuu la wareego. halka Sinaan iyo hooyadiisa ay doonayaan 1,000 shilin xitaa inaysan siinin odaygan. wax hanti ahna uusan gacanta ku dhigin, waayo hadduu hantidaas gacanta ku dhigo waxay kala wareegayaan gabadhii isaga uu kalkaalisada ahayd Yemen iyo dadkaas ayay kala wareegayaan. marka waxay isleeyihiin odayga lacagtuu bildareynaya, wax lacaga lama siinayo. dhinaca kaleetana odayga wuxuu qorsheeyey inuu Yemen hantidiisa oo dhan uu ku saxiixdo. si kastay ahaataba ugu dambeyn oday Cadnaan gurigii wuu ka tegayaa isagoo alaabtiisii xirxirtay ama dharkiisii boorso ku shubtay. laakiin wiilkiisii Sinaan ayuu dharbaaxay, sababtoo odayga ayaa uga cagajugleynaya. duqda wuxuuna dhahayaa sidan kuma hari doona, waan aargoosan doonaa, tallaabooyin waaweynna waan qaadi doonaa. markaasuu Sinaan wuxuu yidhi maxay tahay tallaabada aad qaadisid? maxaad damacsan tahay?
aabiis ayaa laga celcelinaya Sinaan wuxuu doonayay in su'aasha looga jawaabo. Wuxuu dhahayaa ma waxaad doonaysaa hantida qoyskan iyo carruurtaada hantidooda inaad qaadatid misena aad siisid naagtii xumeyd aad la seexatay ay kalkaalisada ahayd. Markaasuu odayga intuu carooday wiilkiisii dharbaaxaya, odayga meesha uu ka tegaya, wiilkii Sinaan ahaa gabadhiisii ayaa meesha joogto. Marka way ooynaysaa, waxaa la leedahay awowgii aad baan u necbahay. Halkii ayaa Sinaan uu ku dagay. Sinaan xaaskiisii way soo noqotay taasoo iyada ka walwalsan. Odaygan Cadnaan falka uu ku kacay inuu Sinaanna ku kaco, maseer been ayay bilaabaysaa. Sinaanna wuxuu dhahayaa maxay tahay maseerkan cusub aad ii bilowday, aniga wax iskuma kacay, aabii oo kalena ma noqonayo, istaji. Dhinaca kaleeto Caaisha waxay taleefanka kula hadashay doqdii Faadii ahayd ee Yemen habaryarta oo ahayd, taasi oo dhehayso inaan kula kulmaan jeclaa Caaisha. Kadibna Caaisha waxaa leedahay meesha joogtid inoo sheeg anaga ku soo marayno. Caaisha iyo Mirza maqaayadii markay kasoo baxeen si toos ah doqdii ayay soo wadeen iyo cunugeedii ay korsanaysay oo la jira. Kadibna gurigii Caaisha awgeed ayaa la wada tagaya, halkaasoo lagu wada casheynaya. Caaisha waxay markan isbaraysaa awowgeed iyo doqdan Faadiya iyo Yemen habaryartiisa oo iyada ay saaxiib yihiin. Marka doqdii Faadiya waxay isku dayaysay inay su'aalo weydiiso Caaisha awowgeed, waxaana leedahay intaan oo san halkay jirtay gabadhan waxaad uga maqnayd, laakiin dhakhtar Mirza ayaa soo galaya cunto ku boojeynaya. Intaa kadibna waxaa dhacayso in markaasi Caaisha awowgii fikrad cusub ayuu keenaya. Wuxuu dhahayaa wiilkan yar maadaama adiga aad korsanaysid axsaan ayaa u sameynaya, wuxuuna yahay in la gudo. Gudniin ayaa loo sameynayaa, waa la gudayaa. Xaflad yar ayaan u sameynaya iyo duco oo dadka dhan isugu wada imaanayaan. Arrinkaas ayaana jirtay ogow. Halkii ayuu ku farxaysaa, Caaishana way farxaysaa, doqdii Faadiyana waxaa leedahay waa arrin wanaagsan. Haddaba sidii ayaa xafladii loo gudagalaya, doqdii sidii ayuu kusoo baxaysaa. Xafladii ayaa la qabanaya. Markaani ninkii Mirza ahaa wuxuu jeclaaday Caaisha, muuqaaladii u dambeeyay ayuu soo xasuusanaya, quruxdeedii iyo hadalladeedii. Wuxuuna garaysanayaa inuu markan Caaisha kala wareego Farid maadaama iyada ay weli jeceshahay Farid. Mar walbana iyada Farid ayay soo xasuusanaysaa inay mar la hadasho xataa isku dayaysan. Farid isagana dhankiisa ayuu ka murugoonaya. Haddaba waxaa dhacayso Hande aabaheedii in loo sheegay gabadhiisii in lasoo xiray. Arrinka lagu soo xirayna waa loo sheegaya. Abugaatiisii ayuu daba dhahayaa gabadhiidii inaad ila kulansiisid ayaan rabaa, kiiska lagu soo xiray wax walba cadeen lagu hayna iisoo ogow. Haddaba gabadhiisii ayuu la kulmaya. Gabadhiisa been baa loo sheega, waxaa la dhahaya qof kale kula kulmaya, laakiin waaba aabaheedii. Markay gudaha soo gashay leedahay maxay tahay sababtaad ila kulmaysid? Wuxuu dhahayaa maxay tahay waxaad haleysay su'aalo badan markuu weydiiyey. Kadibna waxaa leedahay aniga halkan kuma sii jiri doono, waan soo baxaya. Weliba doqdaas Azaadi ah gurigeedii waan tegi doonaa, sodoh ayay ii noqon doontaa. Cadnaanna sodoh ayuu ii noqon doonaa, sababtoo ah wiilkooda ayaan guursanaya. Markaasuu odaygii qoslaya, wuxuu leeyahay miyaad waalatay? Farid kuma jeclo mana ku guursanaya, maxaad ka hadlaysaa? Waxaa leedahay aabow adiga weligaa ma ku fikirtay oday Cadnaan inuu 2 wiil dhalay? yacni Farid iyo Sinaan kaliya inuusan dhalin oo wiil saddexaad oo jiro, weligaa ma ku fikirtay ayay dhehaysaa. Markaas ayuu dhahaya yaa wiilka saddexaad bal ii sheeg, Farid iyo Sinaan waan ogahay. Markaas leedahay waqtigeeda markii la gaaraan kuu sheegay, hadeer kooma sheegay. Wayna kasoo dhaqaaqaysaa. Odaygii walwal ayuu bilaabaya, waxaanu isku dayay inuu dabagal ku sameeyo arrinkani. Dhinaca kaleeto xafladii ayaa la qabanqaabinaya. Waxaana dhacayso in markaasi gabadhii Ilif ahayd labado Caaisha ayna ku qalqalinayso. Waxaa leedahay Ilif guri ku jira ayay tahay. Xafladayna war raacaysa. Odayga wuu diidana sababtoo Ilif way xanuunsan tahay, meeshaas iyo buuqaas iyo ma xamili karto. Marka iyadana way ogolaanaysaa Ilif sababtoo mudday guriga ku jirtay. Halkii ayay Ilif iyo Caaisha ku labisanayaan, xafladii ayay soo aadayaan. Ninkan dhakhtar Mirza gabadhii Caaisha markuu arko muuqaalkeediina aad buu ula cajabaya. xafladii ayaa lisugu wada imanaya, laakiin Farid hooyadiisa way kasoo horjeedaa xafladani sababtoo munaasabadahan oo kaleeta iyada ayaa qaban qaabisa. Sidoo kaleetana deegaankaas oo dhan iyada ayaa markaasi laga sharfa oo munaasabadan lagu qaban qaabiso misana qabato. Laakiin maanta waxay ka wareeshay nin kale oo cusub inuu munaasabadan qaban qaabinayo oo gudniin uu qof u sameynayo. Qofka la gudahayna waa wiilkii yaraa Yemen habaryartiisii ay korsanaysay. Haddaba waxaa dhacayso in dadkii lis gaarsiiyo. Farid hooyadiisa kaliya ayaan ogeyn wiilka yar ee la gudaya cidda uu yahay, inuu gurigeedu lagu korinayo maba ogo, wiil kale oo malaysa inuu yahay. Haddaba odaygii ayay la kulmaysaa, xafladay iman doontaay. Waxaa leedahay
maxay tahay sababtaad adiga taleefanka horta marka hore kula hadlaysaa waxaa leedahay munaasabadahan caynkan oo kaleeta aniga ayaa qabto deegaankana aniga ayaa caanka ah adiga nin cusub ayaa tahay munaasabadan waa inaad joojisaa wuu diidaya marka goobtii xafladeeba imaanaysa isaga iyo weji ka weji kula kulmaysaa waxayna ogaanaysaa inuu ninkan yahay Caaisha awowgeed halkii ayay kula kulmayaan dhinaca kaleeta Farid waa imaanaya ayuu dhahaya Caaisha meesha ay imaanaysaa way la baashaalaysaa gabadhii Ilif ahayd meeshay ku wada ciyaarayeen kadibna Ilif xanuun ayaa qabanaya dhakhtar Mirza ayaa kaxaynaya odaygii awowga ahaa wuu dareemaya dhakhtarkan Mirza inuu jecelaaday gabadhan Caaisha wuxuu dhahaya waxaad igu kaliftay inaan Ilif soo kaxeeyo kadibna wuxuu dhahay istaji awoowe aniga ayaa Ilif dhakhtarka ugu dhow ama isbitaalka ugu dhow geenaya tartiib sidii ayuu Ilif ku kaxaynaya dhinaca kaleeto waxaa dhacaysa inay meesha ku kulmaan Farid iyo Caaisha sababtoo Farid wuxuu u imaaday munaasabadan oo lagu casuumay marka hadiid ayuuna keenay wiilkii yaraa u keenay oo gudniinka lagu sameynay Caaisha isaga meesha ku kulmayaan oo qabanaya marbay meel gooni ah ku kulmayaan oo isla goobtii xafladda kamid ah waxay leedahay sidaan wuxuu dhahay kuma sii doonayso sababtoo adiga xaaskayga ayaa tahay waxay leedahay xaaskada dirmihi labadeena waan kala tagnay wuxuu dhahay daqiiqada yar sidan aan isku fiirino sidan aan isku eegno anigii adiga oo waliba gacmaha isaysano gabadhii ayuu dareen jacayl ku sii abuuraya wuxuu soo xusuusanaya jacaylkooda laakiin iida ma xamili karto laba qodob ayaa jirta qodobka koowaad waxay doonaysaa Farid inay ka fogaato si murugadii wiilkeedii ka geeriyooday ay u ilowdo qodobka labaad wuxuu yahay waxay masiirsan tahay dhawaan gabadhii uu Farid baranayay ee isku jaamacada ahayn ayay wali ka masiirsantay taasoo xitaa meeshan xafladda u soo raacday meesha gudniinka uu ka dhacay xitaa wuu soo watay Farid waayo iida ayaa tiri waan caajisay waxaanu dhahay soo bax isoo raac xafladaas ayaan u socdaa munaasabadaas sidii ayay ku soo raacday haddaba Caaisha way masiirsan tahay laakiin way jeceshahay Farid hadda isagana wuu u muujiyay jacaylkiisa mar buu la hadlay xitaa wuxuu dhahay halaan kadib ma dul qaadan kari soo baxay soo raac gurigeena ayaan aadaynaa dadkan gurigooda ka soo tag way diidaysaa waxay leedahay aniga guriga awowgay ayaan joogaa guriga hooyadii ay ku dhalatay misna kusoo barbaarta ayaan joogaa kuma raacay Farid isdaji bay leedahay sidii ay idii Farid kusii kala tagayeen xafladiina ay ku dhamaanaysaan Farid isagoo murugaysan ayuu gurigii iska tagayay odaygii markii xafladda dhamaato guriga la tago Mirza ayuu ku qaylinaya waxay dhahayaan halaan kadib ma dul qaadan kari Caaisha waynaad qaliinka ku samaysaan nafsadeeda waynaad haligta ama dhimata ama badbaadi gabadheeda Ilif waynaad ii badbaadisaan xalku wuxuu yahay Ilif qatar ay ku jirtaa nafsadeeda halis ay ku jirtaa waynaad gabadheeda ii badbaadisa ayuu dhahayaan dhinaca kaleeto odaygii dhali Hande uu dareemaya wiilka saddexaad qofka uu yahay inuu Yaman yahay ayuu dareemaya sida awgeed wuxuu dhahayaa waynaan la kulmaan Farid hooyadiisa misna arrintan sirta aan u sheegaan sababtoo odaygan wuxuu doonayaa inuu xabsiga ka soo baxo sababtoo xabsiga uga soo bixi karana waxay tahay lacag ayuu ku xiran dhowr lacagood ay lacagtiisii isaga keedka u ahayd Yaman ayay ka qaatay marka keedkiisii eber weeyay marka haddii uu xabsiga ka soo baxayna lacag fara badan ayaa laga rabaa lacagtii wuxuu doonayay inuu ka qaado Farid hooyadiisii bedelkeedna uu sirtan weyn u sheego sirtaas ayuu doonayay inuu iibsado dhinaca kaleeto gabadhii Betul ahayd Yaman ayay la kulmaysaa waxay leedahay adiga waxaad doonaysaa adiga inaan kala tagno Soomaan arrimihii furiinka halkaas ayuu ku baaqanaya sababtoo haddii aad isku daydid inaad i furtid ama kiiskiina aad maxkamadda u gudbisid waxaad ogaataa inaan sheegayo sirtii weyneed ee ahayd inaad adiga Cadnaan wiilkiisii tahay qoyskaasna aad ka argoosanaysid haddaba Betul arrinkii way ogaatay Yaman ayayna u sheegtay waxay tiri isku dayin inaad arrinkaasi sheegtid ama arrinkaasi aad si falanqaysido furiinkeeni aad si guda gashid gabadhii Hande ahayd rajo weyn ayay qabtaa inuu Yaman halkan ka soo saarayo dhar labiska inta meesha ku jirto dhar isticmaalaysa xitaa wuu u keenay rajo weyn ayay qabtaa laakiin rajadeedii way burburaysaa sababtoo Yaman rakaata ayaa la geliyay Betul ayana rakaata gelisay waxaana dhahday isku dayin inaad Hande badbaadisid ana isku dayin inaad aniga i furtid ma doonayo inaan ku furo sababtoo haddii aan aniga kala tagno Hande ayaad soo badbaadinaysaa iyada ayaad goorsanaysaa anigana midaas ma doonayo marka haddii aad isku daydid inaad dhaqdhaqaaqaas muujisidna ogow sirtaadii ayaan ka shafaya inaad adiga Farid iyo Sinaan aad la dhalatay Cadnaan wiilkiisa saddexaadna aad tahay sirtaas ayaan sheegaya ogow bay leedahay gabadhii Farid hooyadiisii waxa soo wacayo Hande aabaheed oo xabsiga ku jira wuxuu dhahay sir weyn ayaan ku haya ila kulan xabsigay ugu imaanaysaa waxay leedahay waqti badan inuu iga loma ma doonay sirtaas sheegisid sheeg lacagta tabtid aniga ku siinay markaas ayuu u sheegay wuxuu dhahayaa ninkaada Cadnaan wuxuu dhalay wiil saddexaad
wiilka saddexaadna cid kaleeta ma ahan, waa wiilkii hadda kahor aan u malaynaynin inuu dhintay, cadnaan gabadhii kale ee u dhashay. wiilkaas ma dhiman wuu nool yahay. haddaba duqdii way naxaysaa, wiilkaas cidda u yahay inay ogaato, haddii doonaysana waa inay lacagta bixisaan oo ninkan ay soo diisaan. marka ninkan haddii xabsiga kasoo diiso sirta way sii ogaan kartaan. dhinaca kaleta Yemen arrinkii way ku fogaatay maadaama rakaata weyn lagu xiray. ninkii Farid ah isagoo guriga iska jooga ayaa taleefan loo soo diraya, waxaa soo wacaysa gabadhii yareed ee Elif ahayd, taasoo iyada qalinka lagu samayn rabay, Caaishaani kalida looga bixin rabay. waxay leedahay ila kulan Farido, wuu la kulmaya. waxay leedahay Caaisha badbaadi, nafsadeeda halis ayay ku jirtaa. Farid gabadhana ma yaqaano, horeyna umuusan arkin. wuxuu dhahay adiga yaa tahay, maxay tahay Caaisha dhibkii ku jirto. waxay markaan iidana sharaxad uma sii gelaysa, durba meesha way ka cararaysaa sababtood gabadhan waxay soo maqashay sirtii iyo qorshihii ay degayeen dhakhtarkii Mirza iyo awowgidii, kuwaas soo qorsheynayeen inay si degdega uga takhalusaan Caaisha, ay kelida ka bixiyaan gabadhan Elifan ay u geliyaan. haddaba gabadhii Elif waxay u naxariisatay Caaisha, wanaageeda iyo naxariisteeda ayay aragtay, waxayna isku dayday inay badbaadisaan. Farid ayay u tagtay, waxay dhahday Caaisha nafsadeeda halis ayay ku jirtaa, dadkaasna khatar weeye, gabadha kasoo badbaadi bay tiri. Farid oo naxsan ayay xalqadu ku dhammaanaysaa. dhinaca kaleta Yemen iyo Handa hooyaded way tashteen. Handa hooyaded gabadheeda way ka samartay, laakiinse xoogaa yar Yemen ayaa rajo gelinay, waxaana dhahay wadooyin aan Handa ku badbaadina way jirtaan, anigii adiga aan wada tashano. haddaba waxay ku wada tashteen, xalqada dambe ayaan ku ogaanaynaa. sidoo kaleetana Farid hooyadiisii sirta weyneed way ogaatay in markaasi wiil saddexaad oo jiro oo Cadnaan u dhalay oo misana oo nool yahay. sidoo kaleetana Yemen waa la rakaateeyey, xaaskiisii Batal way rakaataysay. Faridna waxaa la yiri Caaisha nafsadeeda halis ay ku jirtaan, maxaa dhici doona xalqada dambe ayaan ogaanaynaa. wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi